إذا مدى دولاد الصومالية يا هول قلاي كل وريجين دي كانت دارا وحي كسم بين قبل كشبه لاس إذا مدى يا سجارة هول قلك وحي كسم بين دي كانوا يسي مدى دك مدى أو ديجلة دي كان نمبر كتر يسوع كلا كان على دم أتوك ترسن قبل كشبه لاس وإحنا إذا مدى إلا وريجين دي كان دارا على شاف اللي سمك الدنيا كل عين دارا تبكي سنة لا صار دافي دي كان إذا مدى إلا وريجين أي حق غيب كقوم يسديد أي بتي كلا عاف مدى يسوع كلا دي كان كلا كوا صار دم أتوك سجى degmada oo dhigli deegaanka Janaal iyo soo kala barkatoon waxaana saraakiisha ciidamada gaaminaysa ay sheegeen in la shabakalka ku sunay ka saareen isla markaana ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa gorgor iyo soo kala guutay 14 Oktoobar ayaa saacadii la soo dhaafay howlgalada xoog leh waxay ka sameeyeen gobolka Shabeelle oo isla markaana ay sheegeen in ay soo kala ku burburiyeen kontrool iyo soo kala maxkamada beenada Alshaab ay shacabka lacag u qaadi jireen kuwa soo dhamaato dhaca howdka degmada oo dhigley iyo soo kala deegaanka Janaal iyo soo kala markatoon oo dhamaato ay sheegeen haatan Alshabaabkii ku sunay ka saareen waxaana soo kala ciidamo ay sheegeen in ay soo kala ku raajoogaan Alshabaabkii ka baxay deegaanka Hoodka haatan soo kala ku sii saqayaan deegaanka kale ka tirsan gobolka Shabeelle oo ay sheegeen in Alshabaabkii ka baxay deegaanada hoosimada oo dhigley Janaal iyo markatoon ay ku dhumaaleysan isla markaana ay ku sugeeyeen waxaana ciidamada ay sheegeen in saacadaha soo aadanay dawladda wareegi doonaan deegaanka kale oo ka tirsan gobolkaasi Alshabaabta ay ku sugan yihiin guuta 14 Oktoobar ee soo kala kuwa gorgor ayaa maalmaan howlgalo kala duwan waxay ka wadeen deegaanada dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeelle oo Soomaalkaan Alshabaab ay kala wareegeen deegaano ay ku sugnayeen ee soo kala degmooyin gobolka Shabeelle oo ay ka joogeen waxaana haatan howlgalka xoogkiisa ka socda howdka dulaadka degmada oo dhigle ee gobolka Shabeelle oo soo kala ciidamada ku sugan gobolka Galgaduud gaaran deegaanada hoosimada deegaanka Budbud iyo soo kala degmada Galcadeed Saacadii la soo raabay waxay sameeyeen dhaqaalaha xoogan ay ku doonayaan in kala wareegan deegaano kala hor Alshabaab ay ku sugan yihiin ciidamada si gaar ah waxa holgalay ka sameeyeen deegaano dowladka ah deegaan dalxiisadka Budbud waxayna sheegeen inay ku burburiyeen fadhiisada Alshabaabka ay ku lahaayeen kuwaas oo ay sheegeen ciidamada in Saacadii la soo dhaafay ay la wareegeen deegaano istaraatiiji ah degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud oo kala holgan ka soo bariga gobolkaasi soo kala ciidamada xaqiiqda ka xilibaan ka tirsan baarlamaanka dalka kuwaas halka u tagay dhiirigelinta ciidamada dawladda ee soo kala kuwa deegaanka ee maalmaha soo dhaafay hawlgallada kala duwan kooda bariga gobolka Galgaduud waxaana xilibanaha kamida xilibaan Maxamed Abuukar Jaafar xilibaan Cabdirasaaq Xusuul soo kala xilibaya Safari kuwaas oo dhamaanto aadan ku sugan degmada Galcad ee soo kala deegaanka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud waxaana ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku sugan bariga gobolka Galgaduud maalmaha ay xoojiyeen duulaanka ka dhaka Alshabaab tani markii madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay wajiga labaad ee dagaalka ka dagaalamayaasha Alshabaab oo ciidamada bariga gobolka Galgaduud ku sugan la wareegeen deegaan dhowra oo dhaca bariga gobolkaasi haatan soo kala ciidamada ay sheegeen ku sii saqayaan deegaanka Cuusun oo taga degmada Caalaar ee soo kala deegaan kale oo qayb ka tahay diri iyo soo kale wabxo oo ayagu qohoosaga degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud maalmaha soo aadana ay la wareegi doonaan deegaano ee soo kala degmooyinka Ceelbuur ee Galhareere ee bariga gobolka Galgaduud Alshabaab dhowr iyo toban kii sano la soo dhaafay ay ku sugnayeen.